waxaa wasooda lymphantid haddana waxaa socdaa oor waa inaan soo fiiriyo guriga walaalkay asxaajiyo arwa madam marka aa imaade inaan soo barto yee xabad wado ama xeebta u soo xaa iga xasanow xali xariga lagu keeni waaye walaal lugaha kusoo kor laakiin dabada ku degaya tartibto abaayade aan quru bareeg dhan ma yeelays markaas soo degays maxaa waaye gacmaha ku qaadaa oo soo baa ku dhaa oo soo baed waxaa ku weydiina meeshaan roobku maa fashtay masadadaa faleen roobaasaan fasha ha wasooda lymphantid haddana waxaa socdaa oor waa inaan soo fiiriyo guriga walaalkay asxaajiyo arwa madam marka aa imaade inaan soo barto yee xabad wado ama xeebta u soo xaa iga xasanow xali inta waxaa waaye jaamacadihii ya intana waxaa waaye dugsi sare marka cadde infantin sartan dugsi sare waa mahno midaas xaa kasoo jeedane iswiiza maa lahaa okay hay-ada ku wlgirta miya midda kale muuqaalka saan markuu yahay oo gabalacah aani aada u jeclahe ya indhaho uruyaa mafahanti qoraxdana godkay sii galowsaa marka dhan lugtan kusoo dhameeya waani
guys waxa dugsi sar waa kasoo leexana in sartaana waxa la igu sheegay inay tahay consent wadadan aan la igu sheegay inay guri tagays mudantiin